baahda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo maanta kulan isugu yimi ayaa taageero u muujiyay mudokordhintii loo sameeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo waliba mudokordhintii labaad ee ay sameysteen golaha guurtida ee Soomaaliland. Sidoo kale waxa ay wayeelkan iyo waxgaradkani fariin u direen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo ay sheegeen inay nabadgelyada ilaaliyaan isla markaana mudokordhinta ay sameeyeen golaha wakiiladu ay tahay mid dastuuriya. Baaqaas laba mas'uuliyad isugu jira, waa baaq nabadgelyo iyo baaq taageero. Haddii aanu nahay baaqda dhaqanka gobolka Saaxil oo aanu kala maqnayn, waxaanu taageeraynaa, aanu si mugi miisaan lagu soo dhaweynayna kordhintii ay sameeyeen guddi guurtidu labadii sannadood ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u kordhiyeen iyo shantii sannadood ay kororsadeenba golaha guurtidu qarankan iyaka halkaa soo gaarsiiyey, iyakaa nabadgelyada ka soo shaqeeyey, kororsiimadana da iyakaa xaq u leh. Ninka maanta kursiga ku soo socda maalintiisa waa loo kordhin doonaaye, ha u dulqaato, nabadgelyadana ha ilaaliyo, qarankana ha ilaashado, ummaddana ha ilaashado, hooyooyinka iyo odayaasha iyo cid kasta maalin erag ka nixinay, maalin kasta erag ka nixinay ayaan odhanin. Odayaashii, xuqaashii, salaadiintii gobolka Saaxil ayaan diyaar ku nahay. Waxaan leenahay horta haddii kuwa inala jaarka iyo kuwa caalamka waxaan u dheernahay guurtibaan u dheernahay haa, waa ilaahay mahad, waxa ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waxaan ku taageerayna maanta labadii sano ee tan madaxweynaha u kordhiyeen ee mudokodinta ugu qaadeen qolada mucaaradkana hawl baan odhanayaa. Waxaanu leenahay war dalku waa dal soo burburay, hawl badan bay soo galay, dhaqaabur burburay soo galay, dagaal bayna soo galay, dalkan nabad ku soo celiyay. Annagu waa maxay ahayday madax dhaqameedkii gobolka Saaxil. Waxaanu maanta halkan isugu wada nimid go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaadheen ee ahaa inay mudokordhin u sameeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo iyagoo maxay ahayday mudaxileedkoodii oo iyagana sii dhammaaniya kororsaday. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah, go'aan ummadda bulshada reer Soomaaliland oo dhan soo dhaweysay ayuu ahaa. Ka cadeynaynaa taageeradii go'aanka ay gaadhay guurtidu ee mudaxileedka u korisay madaxweynaha iyo iyaduna isu korisay, aad baan u taageersanahay oo aad ugu hambalyeynaynaa mudokordhinta golaha guurtida oo aanu sanbeedkii ugu dambeeyey Soomaaliland oo ay ku mudaxileedka ku koriyeen laba sano madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Laba arrinu baanu isugu nimi, labada arrin waxay kala yihiin. Marka guud nabadgelyadaan wada ilaashanno mucaarad iyo maxaafidba way naga dhexaysaa. Nabadgelyadeenu wax ku nahay waa taa, waa ta koowaad. Ta labaad, waxaanu taageeraynaa dhaqanka iyaga halkan isugu yimi oo dhaqankii gobolka Saaxil, xuqaal, salaadiin, ugaasiyo, malaaqiyo, dhammaanta iyo waxaan taageeraynaa mudokordhintii golaha guursidu maalintii 1-dii bishii Oktoobar ay u kordhiyeen xukuumadda Soomaaliland iyaguna ay kororsadeen. Waayo guursidu waxaynu dheernahay Soomaalida kale. Dhaqankii ahaa, go'aankii taariikhiga ahaa ee guursida ee ay u kordhiyeen madaxweynaha laba sannadood iyo ku-xigeenkiisa iyaguna ay kororsadeen 5 sannadood. Aad baan u taageeraynaa, waa go'aan taariikhiga buu ahaa. Waxaanu taageeraynaa muddada 2 sannadooda ee golaha guurtidu uu kordhiyey. Waxaan aniga yidhi cid iska saar, anigu Muuse Biixi kordhintiisa maanta waxaan ku taageeray. Ururada uu furay uu yidhi reer Soomaaliland ha wada yeeshaa waddanka oo ilaal daraf. Ururada uu furay ayaa horta awgeed baan u hambalyeynayaa si looga wada muuqdo waddanka reer keligii ma laha, waa la wada leeyahay. Kolley hadal nin badiyeyna waxba kuma darin, nin yareeyeyna waxba kama tegine. Dee waxaanu dhammaan haddaanu baaqda dhaqanka nahay aanu dhammaanta iyo taageersan nahay, sidaa odayaashii horeba yidhaahdeen mudokordhinta ay soo saareen golaha guurtidu, waxaanaanu ka digaynaa diidaynaa ciddii amni darro iyo wax noocaasa kala hor imanaysa ama wixii lagu soo caana maalay. Dee waxa weeye docwareemaysa guurtidu kordhiyeen 2 sano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waanu taageeraynaa sababtoo ah in golayaasha qaranka midba wax buu qaabilsan yahay in golaha guurtidu iyaga xaq u leh inay kordhiyaan, taasoo ujeedadoodu tahay in la badbaadiyo dalka. Waxaanay kordhiyeen muddo lagaga diyaar garoobi karo
waxyaalaha khilaafaadka keena doorashooyinka saaran ku saabsan waxaan hambalyeynayaa golaha guurtida ee gartay inay u kordhiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyaguna ay korsadeen oo ku hambalyeynay golaha guurtida muddada ay kordhiyeen waxay u danayeen shacabkii nabadgelyada iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dalkuna madaxweyne la'aan maayo marka golaha guurtida waan ku hambalyeynaynaa waxa weeye waa marjac loo noqonayo waa nimanka dalka badbaadiya salaamaan nuur ilaahay raalli ka hadaban leen maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berber ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.